gudiga difaaca dawladda Puntland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garoowe ayaa ka hadlay weerarkii ay kooxda xagjirka ah Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga ay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Al-Madow ay ku leeyihiin iyo xaaladda tukaraq waxaana ay sheegeen in ciidamada Puntland ay soo weerareen xagjirka caalamiga ah oo ay qayb ka tahay Soomaaliland war saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in dagaalka uu ku jiray saraakiil uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Bataara oo lagu xusay inuu ka tirsan yahay guutada 8-aad ee ciidanka maamulka Soomaaliland wasiirka wasaaradda amniga dawladda Puntland Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dawlad oo wariyasha la hadlay ayaa sheegay in kooxdani ay soo weerareen ciidamada Puntland ee fariisinkoodu yahay Balakhadar iyadoo halkaasii ay kala kulmeen dagaal xoogan oo lagu jabiyay wasiirku wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay soo gaartay waxyeelo kooban halka dhimasho iyo dhaawac xoogan ay gaarsiyeen kooxda Al-Shabaab iyo xulafadooda wasiirku wuxuu dagaalkan ku tilmaamay mid lagu hakinayo qorshaha Puntland ay ku soo ceshanayso deegaanada gobolka Sool wuxuuna intaas ku daray inay tani tahay mid aan looga baaqsan doonin soo celinta deegaanada ku qoran dastuurka Puntland buuraha Al-Madow gobolka Sanaag dawladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Puntland ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha June ahayd 2018 saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo Maleeshiyaadka hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan Maleeshiyaadka hargeysa saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Bataar kana tirsan guutada 8-aad ee maamulka Hargeysa una dhashay beesha Isaaq Habarjaalo isla markaana degan magaalada Ceergaabo xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balakhadar ee Puntland halkaasna ay kala kulmeen jab xoogan dhimasho badanna ay ka soo gaadhay waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban si geesinimo leh sharaf leh ayayna isaga difaaceen isagana caabiyeen waxaan sidoo kale wax xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo degganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda maamulka Hargeysa sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Soolo gaar ahaan magaalada Lascaanood ugu dambeyn dawladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dawladoodu ay ku filan tahay kasafaynta buuraha Al-Madow ee gobolka Sanaag iyo Hayland Maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada intaas ayaan ku soo koobaynaa iyo xoreynta gobolka Soolo Qadir Maxamed Puntland TV Grow.